ku dhawaad 30 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Qasa isla markaana ay qaadeen ciidamada nidaamka Israa'iil waxaa sidoo kale la soo warinayaa inuu jiro dhaawac xoog leh warbixin ayaan idinkaga sheegi doonaa xaaladda caawa iyo magaalada Qasa oo laga baqdin qaba dagaaladu inay aad u faafaan dhinaca Ruushkana waxa uu la kulmay mas'uuliyiin sarsare oo ka socota Xamaas tan oo wadna qabad ku noqonaysa dawladda uu hogaamiyo madaxweyne Trump ee dalka Mareykanka haddaba Ruushka iyo sidoo kale Xamaas maxay ka wada hadleen maxay arrintan ka dhigan tahay marka la fiiriyo dagaalada gobolka dib uga soo cusboonaaday xubnaha kulanka ka qayb galana yaa kamid ah barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan saaxiibayaal waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa teleefon caawa ay ku wada hadleen ama saacadihii la soo dhaafay xiriir dhinaca teleefonka ah oo ay yeesheen Trump iyo waliba Erdogan oo qodobo xiiso leh looga hadlay maxaa laga yiri arrinta Syria suuragal ma tahay in cunaqabateen xagga diyaaradaha qaarkood oo saarnayd ciidamada dalka Turkiga oo Mareykanka ka qaadi doono maxaa la iska yiri arrinta calawsan ee Ukraine barnaamijka ayaan qodobkaas ku dul istaagi doonaa wasiirka gaashaandhigga dalka Suuriya waxa uu caawa sheegay in xubno ka tirsan Xisbullah ay soo galeen gudaha dalka Syria isla markaana 3 qof oo rayid ah ay ku dileen waa tallaabo muujinaysa buu yiri daandaansi iyo gardarro xoogan boqorka wadanka Qatar Tamim bin Mohammed Al Thani waxa uu teleefonka kula hadlay Ahmed Sharac waxay isla soo qaadeen axwaashii ugu dambeysay ee Syria qodobadaas ayaa barnaamijka taxliilka wararka dunida iyo caawa aan ku dul istaagi doonaa soo dhawaada saaxiibayaal ku dhawaad 30 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada Qasa waxaana sidoo kale ciidamada Israa'iil ay bilaabeen in ay weerar ku qaadaan qaybo kamid ah magaaladaasi tira inta ka badanna waxaa la soo warinayaa inuu dhaawac soo gaaray wariyaasha telefishinka Al Jazeera oo Ana Sharif kamid yahay ayaa waxa ay tabinayaan in xaaladdu ay aad u adag tahay xilli isaga markii uu wararkaasi tabiyo kadibna la sheegay in la dhigo cisbitaal kadib markii xaaladiisu ay aad u liidatay wararka qaar waxay tilmaamayaan in sidoo kale Israa'iil ay wali diidan tahay in kaalmadii loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee dagaaladu ay dhibaateeyeen ee Qasa ay gudaha u galaan magaaladaasi nidaamka Netanyahu ayaa wali ku doodaya in ay muhiim tahay in Xamaas ay hubka dhigaan dhinaca Xamaasna waxa caawa kulan xasaasi ah yeeshay xubno ka socday dawladda Ruushka iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xafiiska siyaasadda ee Xamaas dadka kulanka ka qayb galay waxa kamid ah mas'uuliyiin sarsare oo ururka u joogay Doha waxaana sidoo kale dhinaca Ruushka ku matalayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha dibadda iyo ergaga Ruushka ee bariga dhexe Mareykanka ayaa arintani waxay ku noqonaysaa mid wajigabaxa marba haddii ay Xamaas wali taageero ka raadinayaan baa la yiri meelo ka baxsan reer galbeedka Trump ayaa hore isugu dayay Xamaas inuu soo xarigeliyo isla markaana danihiisa uu ka fushto isagoo hubka ka dhigaya laakiin Xamaasiyiintu waxay leeyihiin inagu hadaf iyo ujeeddo ayaa naloo aasaasay waana inaan kadab jarnaa nimankan Israa'iil la yiraahdo wixii arrinta ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku ogaan doontaan haddii aan ku sii socdo qodobada kale wasiirka wasaaradda difaaca ee dawladda Syria ayaa caawa war soo saaray waxa uu yiri nimankii ahaa Xisbullah ciidamadooda waxa ay gudaha u soo galeen dalka Syria 3 qof oo rayida ayay dileen tani waxay muujinaysaa daandaansi dhinaca Lubnaan ka imanaya oo dhibaato ku haya shacabkeena nimankan Xisbullah lagu magacaabo ayaa hore u taageeri jiray nidaamkii macangaga ahaa iyo waliba diktoorkii dhiigyacabka ahaa ee Bashar al-Assad ee dalkaasi muddada 24 sano ah maamulayay isagoo hore xukunka uga dhaxlay aabihiis Xaafid al-Assad oo gacan adag ku haya Carabta iyo Sunniyiinta ku nool gudaha Syria laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in dhibaato kasta oo kooxda Xisbullah ay soo maleegaan ay gadaal ka taagan tahay baa la yiri Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran hase ahaatee labada dal ayaa wali hadda u muuqanaya waa Lubnaan iyo Syria in ay gacan saar leeyihiin dhinaca Iranna ay doonayso inay galaangal samayso si ay dadkaasi isaga hor keento gobolkaasi u noqdo mid colaadi ay ka taagan tahay
boqorka wadanka qatar boqor tamiim bin xamed al thani ayaa caawa taleefanka kula hadlay dhigiisa axmed sharc waxay isla soo qaadeen xaaladda kama dambaysta ah ee bariga dhexe si gaara waxay iskula soo qaadeen arrimihii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ka qabsoomay gudaha wadanka Syria dagaalkii calawiyiinta ayaa miiska la soo saaray waxaana ay qatar si aan ka leexleexad iyo gamasho lahayn ay ku tiri waynu ognahay arrintaasi cidda gadaal ka taagan laakiin annaga markastaahi waxaynu ku xirannahay safka axmed sharc halkaas ayay diblomaasiyadeenu ku feelsan tahay qatar markaan mowqifkeeda ayay cadaysay oo waxa ay si weyn uga hortimid rabitaanka nimanka la yiraahdo Iran iyo waliba Israel oo marka la fiiriyo xaaladda ka tagan gudaha dalka Syria isku dan ka noqday meel ka mid ah bariga dhexe calawiyiinta hadda waxay dareemayaan xaalad adag waxaana ay ku qasban yihiin waajibadaha Maahir Asad oo gadaal ka taagan yahay in ay xabadda joojiyaan oo dawladda sharci soo raacaan qodobada kale haddii aan ku sii socdo caawa barnaamijkeena taagan nimankii midowga Yurub ahaa ee Mareykanku uu taageeri jiray waxa hadda ay leeyihiin talo faraha ayay ka baxday innaga ayay markan muhiim noo tahay inaynu ka fikirno ilaalinta xogaheena amniga iyo samaynta waxyaabaha muhiimka inoo ah marka la fiiriyo arrimaha sirdoonka iyo waliba isku keenida xogaha loo baahan yahay iyagoo taa ka duulaya waxay dhisayaan satellite ama dayax gacmeedyo ama qamar sanaaci ah iraade si kale ay hawada u dirayaan taasi oo ay ku aruurinayaan xogaha sirdoon ee dhinaca amniga ay u baahan yihiin midowga Yurub hadda waxa uu ka fikirayaa sidii uu kaga madax banaanaan lahaa amni ahaan isla markaana Mareykanku uusan ugu tasha lahayn Trump ayaa hore waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO wadamada ku bixaysan Yurub lacaga fara badan ay bixiyaan oo amnigooda la ilaaliyo taas oo hadda ay u muuqato Yurub inay leedahay hadiiba aan lacag wax gelinayo waa inaan aniga amnigayga ka shaqeeyaa xaaladda caawa halkaas ay taagan tahay marka Yurub loo yimaado Turkigan ku keenaya markan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa telefonkiisa aqalka Ankara yaala caawa ka wacay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo waayadan aad moodo safetiisa inay gasha ka baxsanayd Erdogan ayaa judhiiba markii telefonka laga qabtay waxa la isku soo qaaday in laga wada shaqeeyo arrimo badan oo diblomaasi ah Erdogan miiska ayuu soo saartay shuruud badan oo muhiim ah waxaana kamid ah in diyaaradda la yiraahdo F-16 oo horay Mareykanku cunaqabateen uga saaray inay iibsato dawladda Ankara loo fasaxo in la soo fasaxay in kalena wali arrintaasi la isla garan arrinta waxa la isla soo qaaday Syria waxaana Mareykanku uu cadeeyay qorshaha Syria ee Turkiga inuu taageersan yahay arrintaasna uu gadaal ka fadhiyo sida daraadeed Erdogan xaaladda Syria waxa uu helay garab weyn oo military tan oo dhabarjab ku noqonaysa Israel oo halkan qoriyeynaysa waayadii ugu dambeysay arrinta Ukraine ayaa la isla soo qaaday waxaana la isla gartay inay muhiim tahay colaadda gobolkaasi in la joojiyo Turkigana uu noqdo furaha daminta colaadda Zelensky iyo Trump inkasta oo ay badaxda isku salaameen haddana Zelensky waxa uu leeyahay nin weyn wadkii waa yaqaana Mareykanka wixii uu raba ayaan u saxiixayaa aniga ayaa maanta dan leh Ruushka waa tan weyn yahay yaa liiga sii dayn